كحنو بدا عصت 24 تي في برا سابقا قبل كساحل انجدير احمد عثمان حسن يدوق مقالة بربرا عد شكور محمود حسن عدن وارباهين تالله اللي ايا واحي بينيين ورد لغو باهي براه بلشادة كواسي وشيغ ايي ان قف لغو شكي حانون كا كورونا فيرس لغو اركي مقالة بربرا مسولين تن ايا واحي شيغن ان اي ورر كاسي ايين كوا بين ابو را يغو ارما سيكاد لينا واحي لهدين نظام كينا دول النمو ايا انشح صحافظات انت بكر دير in qof inta war iska qoro hadal oo kaga warami karo xaaladda oo dalku heeyinka ugu jiro ee ka diyaar garowga ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay baa loogu magan galaa ilaahay baa ka baryaynaa in aan dalkeena iyo dadkeena toono weeymanin inuu iska qoro qof oo ilaado qof baa barbaro uu karantimeeyo karantimadu waa gaar waa la karantimeynayaa cid kastaba sida sharciga wasaaradda caafimaadku u dhigayo cid kastaba inuu timaado waa la karantimeynayaa 14 لكن ما تيرو قف حنون أما لوجه شخصي هاي أما حنون كعبا أو بربرو كنون ما تيرو لنا نقعدين لنا وزارة عفماس قوقلون بنا وودوا له شيء كرسات وتشرو يهدام تشرين بنا حنا هذا وحنا هاي وانو كوع يقلي لنا وانو شيء قلنا أما هذا قف شعبا أما هذا صحافة طبيعي إن أنسي سهلا aan loo qori karin ama aan loo sheegi karin ama loo sheegin waayo ma cadeyn karayo qofku maaha dhaqtar minadiisi maahayo qalabkii ma cadeyn karayo qofkaas baan farriinka sameeyey ee xadgudubka sharciga sameeyeyna talaabo sharciga waa fasalmaan ka qaadanaa waxa uu sharcigu dhigayo ayaanu marinay oo aan beeninaynaa dhawaaq nin wariyeyhii uu baraha bulshada geliyey saaka oo uu ku sheegay dad xanuunkii laga helay inay joogaan berbera arrintaa wax alle wax ka jira ay ma jiraan gobolku wuxuu ku jiraa sida qarankoo dhaniba uu heeganka ugu jiro oo uu bulshadiisa u wacyigelinayo oo uu bulshadiisa uga ilaalinayo inay ka taxadiraan inay wax soo gaadhaan ee iskuulladii loo fasaxay ee shaqaalihii maxaan ku dhahdaa xafiisyada ka shaqaynayay loo fasaxay laydhi ninkaa shaqo muhiima in hal iska fadhiya gurigiisa ee laydhi guryihiina ku shaqeeya oo iyadoo ummadda la badbaadinayo ayay tana ka mid ahayd haddii cid meel lagu xidhayo waxaa la xidhayaa xafiisyada kuwa aan shaqooyinkooda muhiimka ahayn oo dhan qol walba guryahoodan ku xidhayna ama ajnabi ha noqdo ama maxaan ku dhahdaa darsh kambani u shaqeeyo oo somaliland darab ha noqdee taasina waa ilaalinta bulshadeenna nin ka sheegay kelmadda wax alle wax ka jiraa ma jiraan shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya ee ka shaqeeya macdanta kuwa qoda inta badan noogu badan dadka ajnabiga iyo soo soconaya kuwaana socodkoodii waanu ka joojinay kuwii maxaan ku dhahay ceel baxay dhulka ka shaqeyna waxaanu goobtiina ku ekaada oo dhinacyaan loo soconin kuwa berbera joogana waxaan ku dhahay nin walba gurigiyaga ku jiro ha ka bixin ilaalinta ummadda iyada loo dadaalayo ee aan leenahay cid walba halkeedaa ku ekaato haddii qof reer somalilanihi uu iska mala awaalo oo uu shacbigiisa iyo dadkiisa khalkhal geliyo oo waxaana jirin uu isagu baadhin uu sheego xaaraan weeye waxa awood u leh inay ku dhawaaqdo oo ay sheegto hadduu xanuun jiro ilaahay inooma keenay waa wasaaradda caafimaadka waa guddiga heer qaran ee uu madaxweyneena jamhuuriyadda somalilan maxaan ku dhahdaa inoo magacaabay weeye kuwaasaa ku hadli karaa kuwaasaa sheegi karaa kuwaasaa sahan habeen iyo maalinba ugu jira dhacay iska mala awaalay oo wax qoray oo khalkhal bulshada ku geliyana sharcigaanu horkeeya doonaa cabdirasaaq qaasim jaamac wararka telefishinka badcas magaalada berbera